daawad yaal waxaan idiin haynaa warar la isla dhexmariyay social media oo ay xarig loo geystay nasiixan idiin ninkii guursan lahaa. Haddaba maxaa ka jira? Kusoo dhawaada barnaamijka iyo xoga wareysi dheer kadib waxaan soo xaqiijinay in wararkaasi ay yihiin warar aan la hubin, oo soomaalida badanna waxay taqaan in qofku hadduu caan noqdo ay aada u dabagalaan lala moodo inay ka xun yihiin horumarkooda ama jacaylka ka dhex yaala lamaanayaasha. Wararkaasi ma odhan karno waa la xulay oo ma hayno caddeymo rasma. Haddana dadka qaar ayaa waxay odhanayaan in la xulay nastaaxan dhan ninkii guursan lahaa la xulay. Haddaba isla caawa waxaa dhacaya arooska nasteexa indhiya seegeed.